muna salaabeen xayid kuna magac dheer muna khayl oo sida ay sheegtay kamid ahay 17 xubnood ee gudida fulinta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka saaxil ayaa iska casishay xilki iyo xubinimadii ay ka haysay xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil muna oo xafiiska ay masuulka uga tahay xisbiga kulmiye kula hadlaysay warbaahinta waxay sheegtay in aanay jirin xilligan xisbi ay ku biirtay balse ay sahamin ku sameyn doonto labada xisbi mucaarid ee kale taagna hiliyahooba waxa weeyaan aniga oo maanta siiyay guriga santarka waan goglay santarka waan rinjiyeeyay laydhkii baan ku xiray waan hagaajiyay aniga macni jacaylka muuse biixi aanu qabo qadiyadeedu ay muuse ahayd waxa weeyaan gobolku way wada ogiin gobolkii waanu wada sheegay santarkaasi ku yaala nin waliba uu hormaraya waxa weeyaan maantana anigoo dulmi badan kulmiyo ka qabay oo aan cidina iga xishmeynayn xubinta aan gobolka ka ahaa ilaa iyo maalintan xubinta galay aan cidii xishmeynaynin maantana anigu aan sidii u jeclaa muuse biixi iyo xisbigiisa hantidaydiina aan doonay inaan ku wareejiyo oo aan ku deeqo gurigayga iyo gogashiisaba oo la iga qabsan waayay oo gurigaygaasi 3 bilood uu goglanaa maantana waxaan ku talagalay mar haddaan qiimo kulmiyo aanan kulahayn inaan xubintii gubeyn waxaan ka ahaa xubin 17 xubnood ee gobolkaan ahaa ee fulinta iminkana waxaan ku talagalay anoo miyirkaygii maankaygiiba qaba inaan xubinta gobolka kulmiye iska casilo gobolka saaxiibka xubinta inaan iska casilo qaar ka mid ah dhalinyarada xafiiska muuna khayl oo iyaguna barbar fadhiya waxay sheegeen inay taageersan yihiin siyaasad ahaan muuna khayl halka ay soo sahamiso waxaan maanta madashan isugu nimid inaan go'aanka ku raacno hooyo muuna khayl go'aankaasoo ah in iska casiso xubinimadii ay haysay xisbiga kulmiye taasoo sababtay ilaa anagu xafiisku ka koobay 4 xaafadood oo kor u dhaafay 800 qof in maamulkii gobolka ina daneyn waayaan wax hawlan noo qaban waayaan xubinimada ay muuna iska casisay maantana waxaan cadeyna inaan la garab taaganay iska casilideeda meesha ay mari doontana iyadu doonaydu noo hagi doonto gudaha xafiiska ayagan aanu caddayn doonaa dhow talaagan u digirgan doono insha Allah dees caashi waan ku taageersanahay waxaanu nahay dadkii la shaqeyn jiray ee muddada badan la soo shaqeyn jiray waxaanu sheegaynaa dadkii dalkaba dadkan dad baa u saantigay rag baa u saantigay sahankii markuu nagu soo noqdayna waxaanu ka dhaxaragnay danta iyo dalka dantooda halkii ku jirto waxaan ka caddaynaa horta xornimada maanta iska cashay mu hooyo muuni inaanu ku raacsanahay halkii ay noo hagteen aan horta ku raacsanahay horta qadarin baanu horta gobolka ku lahayn waayo anagu manihin xafiis yar oo 20 qof ama 30 qof waxaan mariya xafiiskayga 700 qof 700 qof waxaa loo qiimeeyay haddana 5 xaafadood ka koobay 5 xaafadood waxaa loo qiimeeyay xafiis yar oo 20 qof ayaa ka qiimo batay taan horta dee waxaan qaadan karnaa maaha waxaan yeelinayna maaha horta cidii dan naga leh way noo iman doontaa horta waa gacmo furan maagu soo dhaweyn laakiin hooyo muuni horta maanta waan ku raacsanahay xubinimada iska casisay Mubaarak Nirig Star TV Berbera.